islaan qurbajoog iyo qurbajoogba wararkan caawa halkan in ku hayo dhagaysteel waxa kamid ah guddidii marti xarimeed ka ahayd salaadiinta xarimo sharafeedyada ku shaqaysan jiray oo ku guulaystay inay qaataan mashruucoodii ugu dambeeyey oo lacag ah kabacdina ku furfuray jamhadihii saaraa gacanlibax waxaan kaloo idiin hayaa waqaasha iyo odayaasha dhaqanka ee beelaha reer galbeed oo hadda ku howlan inay caruurta jambaqa ah ee da-doodu tahay 15-17 ay ka soo ururiyaan xaafadaha iyagoo u diyaargaranaya inay geeyaan xeryaha ciidamada waxaan kaloo idiin hayaa saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka somalilan oo hadda diyaar loo yahay kiiskooda maxkamadeed in la gudageeyo haddii lasoo taago maxkamad oo kiiska lagu eedeynayo oo cadaadana lagu xukumo dil toogashaa oo ay somalilan oo dhan ka soo qayb gasho toogashadooda waxaan kaloo idiin hayaa hindisiya colaadeed ee ku salaysnaa gobollada waxa weeye sool ee bariga somalilan oo hadda lablabaha loo shiday mar labaadna la doonaya in lagu qaado colaad waxa weeye aad iyo aada u qaraar waxaan kaloo idiin hayaa sarifkii doolarka ee somalilan oo aada u kacay iyo mucaashada docirka isku shararta oo dadka danyarta ilaa iyo maanta ilaa iyo labadii wiiga lasoo dhaafay ay la jahwareersan yihiin sixir barar aafiyey mashaariicdii dhammaanba laga furin jiray gobollada bariga somalilan oo la hakiyey sababo la xiriira ammaanka gobollada bariga somalilan ilaa iyo burco wixii ka hooseeya iyo ilaa iyo wixii ka durugsan oo ilaa inta dagaalkan laga najaxayo horumarinahoodii iyo mashaariicdoodii lagu wareejiyey barbowsiro ama borjatooyin ay soo diyaarsadeen galbeedka soomaalilan hadaba dhegeystayaal doodeenan waa inoo furantay waxaynu la soconnaa waalaikum asalaam waraxmatullahi wabarakatu soo dhowow kaiso wanaada inoo sheergareeya barnaamijka waxaynu la soconnaa dhammaanteenba oo aan dahay naga saaray inaa lagu heshiiyey guddidii xarimo sharafeed inay muujiso dareenkooda ku wajahan in caalamka loo sheego jamhadii gacanlibaax in laga soo saaray goobihii ay ku jireen ilaa iyo haddana gacanlibaax loo diri doono ciidamo kontrola abnigooda iyo magaalada gacankuhaynteeda oo la dejin doono urur ka tirsan ciidanka burmadka booliiska somalilan dalkii loodhan jiray ee galbeedka somalilan hadda uu kasii taliyo sida aynu la soconno waxaynu arkaynaa madax dhaqmeedyadii waxa weeye reer galbeed oo maanta ururinaya caruurtii yaryareed teenage-ka ahayd ee 14-15-16 iyo iwam wixii raaca iyaga oo ay noqotay caruurtu markii arhiga waaweyn la joojiyey in jumbuqa la guro waayo arhiga waaweyna uu fikro uu gartay halka bahal ka qaniinaya uu soo gartay markana in jumbuqa la khaldo oo la urursado dhabarka la taabto oo la kaxeeyo waxaa kaloo inoo cadaana mashaariicdii guud ahaanba laga fulin jiray iceland oo la joojiyey oo lagu qodobeeyey joojintooda marxalad dagaal waxaan kaloo idiin hayaa aqalka sanadka ingiriiska oo hore u ballan qaaday november inuu soo bandhigi doono qorshe lagu tilmaamay markii ugu horreysay kadib 33 sannadood in baarlamaanka ingiriisku uu qaadi doono dood ku salaysan aqoonsiga somalilan iyo waxay ka aaminsan yihiin haddaba intaa ka hor waxaynu la soconnaa muwaadin dalkeena inu la soconnaa waxaynu la soconnaa in lagu guuldaraystay doorashadii waxaynu la soconnaa abnigii dalku meesha uu marayo waxaynu la soconnaa musuqmaasuqa ba-an ee xareeyey haddii ay tahay dowladda maamulkeeda dhammaaday iyo haddii ay tahay ganacsatada ku shurkadda ah ee ku habsatay bulshada tan waxa weeye daalan waxaanu la soconnaa gulufka colaadeed ee hadda la maleegayo oo ku salaysan shidaaldoon iyo gumaysi dad xor oo deegaamadooda ku nool lagula kaco haddaba muwaadin dadka afka soomaaliga ku hadla waxay isku afkartaan luuqadda waxay isku afkartaan caqliga waxay isku afkartaan diinta waxay isku afkartaan nasabadda waxay isku afkartaan garashada iyo dhalashada waxaan ku weydiinayaa inagu haddii aynu estland nahay maxaynu isku afgaran karaa innaga yar reer galbeed waa su-aal
innaga yar heer galbeed maxaynu isku afkaran karaa ma waxaan isku afkaran karaa ingiriiska meelna siiyeyo jaga dhulaba ingiriiskuna siiyo waxa weeye waa soo xoranayna mise waxaanu isku afkaranaa waxaynu wada leenahay oo inaga dhexeeya inaynu ka wada hadalno mustaqbalkeenna iyo sida aynu u wada lahaan lahayn waxa su-aasha meesha inoo taalla waxa weeye haddii ay tahay haa waxaynu u baahan nahay inaynu isfahanno is-afgaranno khatarta meesha taalla waxa weeye dowladda waqtigeedii dhammaaday mas-uuliyad ma qaadi karto cidilama heshiin karto mas-uuliyadna ma qaadi karto cidina ma horfadhiisan karto cidna ma maquunin karto cidna lama tirtiri karo cidna lama gumaysan karo cidna lama khasbi karo cid lama gumaysan karo cid lama khasbi karo cidna lagama been sheegi karo dadkeenna intayna caqliga u saaxiibka ah ee mutacaqalka ah muxuu yidhi ninkii ilaahu aqoonna ha nooga tegin eexana ha nagu cadaabin waxaanu odhan karaa guud ahaanba barga soomaalilan oo 33 sannadood dayacnaa oo ka dayacnaa horumarka oo ka dayacnaa ganacsiga oo ka dayacnaa waxbarashada oo ka dayacnaa caafimaadka oo ka dayacnaa doorashada oo ka dayacnaa dastuurka oo ka dayacnaa deegaanka oo ka dayacnaa diblomaasiyadda maanta in lagu soo celiyo dagaal dambe oo gobollada bariga estiga la yidhaahdo estland la yidhaahdo lagu soo celiyo dagaal dambe waxaan u aragnaa arrin aada iyo aada u khalada waxaan u aragnaa arrin ka turjumaysa in la caadaystay mushaakilaadku inay ka socdaan estland ka socdaan horta marka hore waxaan halkan rabaa inaan uga soo jeediyo salaan dhammaan dadka ku abtirsada estland oo ah estland magacii somaliland wuxuu noqday westland iyo estland haddaba dhegaystayaasheeda reer estland ama dadweynaha iyaga iyo deegaamadeeda reer estland waxaanu la socnaa 2023-kii maanta in dagaal westland inoo soo abaabulay oo uu doonayo inuu ku furo guryaheena aynu u kala dambayno baroorta laascanood ka dhacaysa burcana way ka dhacaysaa ceelgaabana way ka dhacaysaa ceelaf weynna way ka dhacaysaa baroorta laascanood ka dhacda iyo arcadaya ka dhacda burco ood weyne aynaba qurlugud baldhiig ceelaf weyn garadag iyo fule ceergaabo shidalihii marowade kulmihii intaba baroortaas way ka wada dhacaysaa su-aashan haddaba u baahannahay waxa weeyaan intaa baroorta iyo dhimashada intaa la eg dhicin basharku wuxuu isku afkartaa luuqad luuqaddu isku afkartaa waa laba masalo waa wax wada lahaansho iyo wax kala lahaansho waxaanu weydiinaynaa westland dadka la yidhahdeen reer galbeed wax wada lahaanshiyaha aynu wax wada lahaayn 33 sannadood halkay ku dambeeyeen madaxweyne muuse biixi oo xilkiisu dhammaaday gacan ku dhiigla muuse biixi oo xilkiisi dhammaaday oo dalka si sharci daraa u haysto afduuba oo ay ku weheliyeen saraakiil calan casa oo kasoo jeeda bariga laakiin ku caqliyada galbeedka waxay si toosa u mutara habaabiyeen dhammaanba bulshada estland ee koonfurta dalkii somalilan la odhan jiray oo hadda estland iyo westland kala noqon doona soomaalidu waxay ku mahmahdaa madal la markhaati dhigo masaajidna dhagax dhigo horta aada waxaan usoo dhaweynayaa garaadada reer sool aada iyo aada waxaan usoo dhaweynayaa garaadada reer sool sida xilkasnimada leh dhaqanka leh walaaltinimada leh turaalaha leh sharafta iyo milgaha diiniga islaamiga ah leh ee ay ka yeeleen inay ku joogaan deegaankooda kow wixii ay qabteen ay gacanta ku hayaan inay ula tacaamilaan sidii dad cayilad ku soo khaldantay oo guryahooda ku soo khaldantay inay ula tacaamilaan laba inay caddeeyeen inaanay colaada maanta diyaar u yihiin oo cid ku soo wadaan aanay jirin saddex ilaa iyo hadda inaan lahayn
dad reer east iyo isu wada daacada markii east la yidhaahdo waxaa loo baahan yahay eastigu inuu isu daacad noqdo eastigu westiga lama siyaasadaha innaga waxaa laynaga ilaaliyay inaynu xeebaheenna isticmaalo xeebaheennina waa la kariyo taiwan baa laga kariyey innaga waxaa laynaga ilaaliyay inaynu beenyooyinkeenna iibgeyno iyo khayraadkeenna dabiiciga waxaa laynagu yihi ilaa aanu anagu idiin iibgeyno shirkadaha magaca ayaga lagu qoro meel lagu qaadi maysaan innaga waxaa laynaga ilaaliyay dhaqanka waxaa laynaga mustaafiriyay dhaqamadeennii iyo dadkii waxaweye maguuraanka ee dalka ku ahaa dadka taliya waa laga mustaafiriyay waa laga eriyday innaga waxaa laynaga lumiyey ubadkeennii iyo awlaaddeennii haddaynu nahay estlaannahay ubadkeennii iyo awlaaddeennii baa laynaga lumiyey waxa weeye shacab iyo ciidan waa la ysku keen dilay dadka reer sool waa la laayay iyadoo oo loo adeegsanayo gacan dhow oo ah gacanta koowaad oo dadkii reer eastland isla ahaa laysu adeegsanayo qaybna drace loo xidhay qaybna qarandubis lagu tilmaamay waa ayrin ayaan darro ah gobolkeennii nabadda ahaa ee sool waa arrin aad iyo aad ayaan darro inoogu ah in sifo sharci darro ah oo aan dastuurka waafaqsanayn loola dhaqmay shacabkoodiina la kaleeriyey sagaal biloodna madaafiic lala dhacayay kuwa dhimanaya shacab iyo ciidanbana ay ahaayeen dad reer eastland oo aanay westlandku ka ahaayeen firgulo uno ama dhibic ebir hal ay ka ahaayeen cidda kala dhimanaysana ay west ay ahaayeen est waa arrin khatara weyn inuu estgu dhinto inuu estgu qaxo inuu estgu dhaqaalaha ka burburo inuu estgu ka hadho tacliinta inuu estgu ka faa'iidaysan waayo deegaankiisa iyo khayraadka ilaahay siiyey inuu estgu mar walba ahaado wax gacmaha hoos dhigta west waa arrin khatar weyn siyaasadda sidan loo eegay si lagu saami qaybsaday maaha somaliland sida loo eegay si lagu saami qaybsaday maaha nimankii shalaytay yidhi colaadii lagu qaaday sool ee xardarada ahayd waanu ka hadalnay nimankii shalita yidhi colaadii lagu qaaday sool ee xardarada ahayd waanu ka hadalnay waxaanu nihi haddii aanu nahay garxajis annaga oo beel waxa weeye istruxa is eed reebtaya diyaar uma nihin colaadaa iyadoo oo maanta garxajis oo maxaabiis laydinka hayo oo maxaabiista lahaye ugu badan ay habar weyni sida muuse abukur iyo cumar ay tahay iyadoo inta hore khasaare inooga soo gaadhay aa og tihiin ciddaynu la dagaalamaynana gumanadeenni oo reer barya ay ahayd oo aynu xaqdarro isweynoogu soo geliyey inaynu mar labaad ka mid noqonno kuwa taageeraya inay deegaamadooda gubaan kuwa taageeraya inay cirdigooda cawaraan kuwa taageeraya inay gobolladooda dib u dhigaan oo ay dib ugu dhigaan gobollo kale oo waxa weeye meelo fogfog ku yaalla in badan baynu waxaynu la wareegaynaa somalilan la wada leeyahay somalilantii la wada lahaa jigjiga yar bay taallaa cidma wada lahaa maayeerka hargeysa waa arkaysaan wixii bahdilaad lagu sameynayay magaalo aan lagala tashan oo aan golihii deegaankii hargeysa lagala tashan baa inta saqdii dhexe cagafcagafii loo soo kaxaystay ayaa dhaqaalihii dalkii aynu wax ku lahayn iyadoo caruurteennu bilaakabay yihiin oo askarteenni faramaha joogtay maanta waxay gooyaalsistaan aanay haysan maalin walba 8 milyan oo dollar oo meel laga dhisay inta la jajabiyo baa la odhanaya way xumaatay oo moora gashay oo moorada laga saaraya waxaa la sameynayaa meel kale oo waxa weeye suban garowa suban garowo ayaa la dhisayaa waxaan rabaa dadka reer bari maanta inaan u caddeeyo horta dadka reer bari ee kasoo jeeda burco iyo wixii bari ka xiga ninka maanta dagaal qaada ee dhaafa buundada guumeyseed dhaafa ama madaxligu xoor dhaafa ama buqdharkayn dhaafa isagoo oo waxa weeye doonayay inuu
فكر استجا كسو غايون عيد الله لحين كدولة هرت هدول انت واهل النار عوان نيشي واهل النار جهاد كوا حلو بني يقفك إنه جور جيسة كدي فعلي عرض جيسة حدود بين الله النحي ده كأن الحير بري حدود كأن الله النحي وارو الطاقين وحي دولة الأورنجري آين وضرحين واسعون واين دولة وحي الأورنجري آين وضرحين واسعون واين وحي اسعون واين دستور لغو نقمي واي كو وحي اسعون واين سامي قيبسي لسوي ما دمي سكولي هانو ولو بي انتي ديگان بادلي دهيو آد كمسول تهيو آد كو قادن كرتا سامي قاك لبا وحي نويني عدالة إلهي وعين كوضا نقنو شرعا إسلامه حوي قفل بفرع جديد لو ميس سليد و حق وهره او شرع اسلامينا وين وين حكم دلك ان كو كنا و هندي ان بايلر كود و امر كانو ارغني درسنا كفيرسنين دندني كمناشقوني وي دستور كدلكين و خير با دغاي ان ان الباب كلا بخين خير كلانا و خدغاي ان ان الباب كو شينن داقد لا غدو و كالا ان مرنوي ي اسلام ميريسن وي دستور كين وحقرت كين واحد مشرفات أنا ما